waxaa nagu soo biiray oo runtii doodan qeybka ahaa wasiirka arimaha gudaha federaalka iyo dibheshisiinta dowladda federaalk soomaaliya mudane axmed macalin fiqi mudane aday ku mareysaa doodda waxay ku saabsaneyd mashaakilaadkan faraha badan ee dadka soomaaliyeed ka dhexeeya oo mar walba soo lalaabtay haday noqoto colaadaha sokeeye ee dadka soomaaliya qabaliga ah hadday noqoto kan siyaasada khilaafaadka soo laalaabanaya iyo sidoo kale midka la xiriira arimaha argagixisada hada wadankeena runtii atar aa farabadanamaxadsleedahay way noqon karaan talaabooyin cadcad oo loo qaadi karo in la gaaro xal waara oo dadka somaalie isku soo dhaweynaburaa in dadka somaali isixtiraamaan oo halmar l wada guuraan si loo gaaro nabad iyo horumar waarta soo dhawmuan ما حسنت يا دكتور اويس خيار تكره انا ارنتي وما يا رئيس انا والسلام يا يا خيار تكره هذه هاد بوم حسنتين رنتي ما كحوم هاي برامج كلو ميل كلا كسودان سنه كسو قيب غلي الجراح كلا سو غلنا وغا سو هرمري انت وداد كو جيرنا بشيل سو غلي باوركو كسو تگدنا مركا ويلور ايو فرينكو غايبه هرتيدو كو كلا

ama lafahoo dhan bajajabeen oo inta la geeyey isbitaal isbitaal waayey oodee dhaqmeed logu yeeray odayga dadka sida traditionalka wax ku daaweeya logu yeeray oo uu laftii inta isku aadiyay si u kabay oo tii lugta si u kabay oo tii qoorta si u kabay ayaa horta ayaan u kabanna saasaan u kaban markii dowladii hadda xoogaha intay soo xoogeysatay ay madaxa la soo baxdo dowladnimadii la yimidna dowladii waxay leedahay warsidaan loo kamay lugtu say u kaban tahay sax mahan raajan saaranaa usay u kaban tahay sax maahan ugtii kabkii halagu celiyo ama xoaa ha la toosiye maysaana noo saxan acamaaha sidii saxda ahayde waa kala qalluucan tahay xoogaa hala toosiyey ma qalluuceedaan ku wadanaynaa horta muranada qaybo ka mid a siyaasiga ah waa qaab wax u bislaadeen qaab wax u kabeen oo markii dowladdii iyo shuruucdii iyo dalkii dowladdiisii dhexe ay soo xoogeysatay oo dalka shuruucdiisii iyo nidaamkii dowladnimo la yihaah laisla aado ayaa dadka qaar waxay door bidayaan sidaan sidaan arki jirna maahan dowladda dhexaa walbana dhibaatada dalka soomaliya u keentay madaxweynaha meesha joogaa la eedeynaya o leeyahay wixii wuxuu wadaa lagu burburay halkaasa lesla aadaya qeybaha siyaasigaa ugu badan laakiin bulshada sida uu yuusuf xasan hadda xildhibaankaan kusoo gaaray bulshada soomaaliyeed wax u dhexeeyana ma jiraan dad walaalaan waay runtii weliba dad soocan oo sida dhibaatooyinkii iyo wixii lasoo maray raadkoodii dad in badanoo ka mid a ka caafimaaday way لكن قيبت السياسة ده أي وحود مين أنا يوم مركب حنسلة تلوين كا وأوسي ويدي هالكاس دور تلو أي عن مركي موضوع عن اللي وصل ورجلي أيام غور ومركب كواذة جد صعد نبضات هي كقيب قل لودني هاي وضد كود ما يسكوا ذا أركان أهري ما السياسة ده سيد هذا يوز وشوي الشقاق دي مركي سوق يدي حرمان وبزنس كحرمي هالك الشقاق فرن ذلك هنا وحين نقطي أو إسلانتا يعني هذا قريص هي قف وين أو كهلا يسياسة بين نقط ما أنت محل الشيء دولة دي محل قصة شيء دولة جوالات كي محيصة ميز أرنتي توبي محاك سكرتي وادتكو أنت هسيسكو كوري سنة يعني ومجتمع أو أد أو مجتمعية ومجتمع كالدواني قاربيرها أو أو قار كلوميسي أو أو قار جنع سياش أو

و سند دول بأفر سنة مركي دماتان لدهين بقول يكو كو قفوت بقى بيلدان و كاكوبان بقول كون أو قف بقول يكو كو, كو أو دورة نيسا أو دي إسكا سوقر قرية أم عيد كالا سوقر مدحوين الدولة دولة سوقر تاس واميد تاس أيضا لغا دولة يو شرر كلا قمن هاي أو بنايين سومالي لو قبتاي شرر سياسات ديت أنا كو زاردهان هاد دقرشاه سنة كامحان نوجيرا إن شروين أو جامعة أو dhaqanka soomaaliyeed iyo culimmada brominantiga waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka soomaaliyeed oo dhan laysugu keenayo bal markii koowaad sida xasan cali khayro kale ayaana dhihina n mar mararka ka mid ah mar mararka ka mid a mar mararka ka mid a oo weliba tii ugu muhiimsanayd a inaan dadkaas meel isugu keenno mar raba inaan inkiro wixi horo dhan

أنت بدن قوي برشده لو حل يا إيوه عمله ده يو حيله هكانتي. على الدقيقة كورتيوال <سؤال> يرواسك سكوب يا. هرومارين تر لقان كوضع هذا الك يا لست دكل سوني دب بشده. أيه تلوين كندي بهنا كم هذا. وحق بشده صباح كينا إسكو دعيده. أو أنت بدن ريسوس. إيو أيو بدن يهين. إن لمعال جريه برحب يده إسكو حرك بشده يدي بهجسينته. أو حقوق بدن لسيه.

wadahadal iyo isfahan waxaana haatan ay taagan yihiin barta kala barta colaadda iyo is-aaminaad la-aanta waxayna u jihaysteen nabad sinnaansho iyo dimuqraadiyad iyo waxwadaag ku salaysan nidaam cadaaladeed waxaana kusoo rabaa inaan kusoo gunaanado maadaama uu ibrashargareeyay aweys docor aweys n dowladnimadeenna oo hooyadii ah adduunka waxaa kala wada haduu eh, dowladda kenya laga waramay ama dawladaha kale oo jabuuti ay ayay ka warantay dowladda hooyaha dowladdaana nabadda keenta dowladdaana colaadda keenta labadaba marka dowladnimadeenna inay inaan xoojinno oo institutionistka dowladnimada oo iwoh, guay ugu horreyso dastuurka hadda wax badan maalmahaanu dhan taagnaa wasiirka dastuurka shale halkan inu ka hadla waa rajaynayaa arrimaha dadka isku keenaya dastuurkiina hadda wax weyn oo kii hore uga badelan yahay ma jirto labi iyo toban sano meeshaan joogna kahor hadda ma joogno wax badan baa iska kaaya bedelay dowladdii hadda amnigii madaxtooyadda soomaaliya markii dastuurkan la samaynay school bolisiya lagu sameeyey waxay ilaalinaysa anisom annaga markaas waa joogna dadka ka qaybgalayana siddeed boqol iyo labaatan iyo shan qofood bise ahay laakiin hadda baarlamaankii soomaaliya ayaa ka doodaya baarlaman baarlamaanka ma doodin ma keenin qodobadiisa marka arrimaha khayladhaanta tirada badan ee yeeraysa mararka qaarkood isbeddelka imaanaya iyo iska caabinta waxaa la raba in wax lagu saxo meel yaroo waa ti aan sheegaynoo boog yaroo hadba qof taabanayso oo sidii hore y ugu badinaysaa jirta marka ania wxaan isdhihi lahaa guud ahaan mashaariicda dowladnimada inaan aada u taageerno inta aan taageerayno mashaariicda gobolladeenna ama dowlad gobolleedyadeenna jira walaaga iyo intimaaca aan u hayno in ka badan tan qaranka aan gashanno aada iyo aad baan u mahadsantaamu aeyum amatlaahbaraatu Uh, gudiga waara wasiirada la socdaa ayaan salaamayaa uh, marka ugu horeyso sida uu wasiirka jabuuti sheegay uh, dadkeenna dibadda ka jooga uh, runtii xogogaal uh, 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 dhaba uma nihin uh, arrimaha hoose ee khuseya soomaaliya laakiin anigu muddo dheer baan soomaaliya uh, dusha kala socday uh, wariyaan ahaa uh, barnaamijkii ugu dambeey maraan b b c da ka shaqayn jiray sagaalla sagaalmes sagaalamadii waxaan ka sameeyey barnaamijkii ugu dambeeyey ee la odran jiray the last octoob octoobarkii ugu dambeeyey oo aan saadeynay in taliska siyaad bari uusan sii jiraynin sababtoo ah khilaafaha soomaalida ee soo kordhayay dagaalada soo kordhaya ee sokeeye waana runtii siday u dhacday kuniyo sagaal boqol iyo sagaashankii baa ugu dambeysay kun iyo sagaal boqoliyo koo iyo sagaashankiina soomaaliya waa tii burburka uu ku dhacay Uh, marka runtii wax ka dambeeyey ma jiraan burburkaasi uh, soomaaliya ku dhacay burburka iyo barakici soomaaliya ku dhacay ayaa ka duwan kuwa afrikada kale ka dhacay afrika dadku way iskhilaafaan dagaal sokeeyaa dhaca uh, waa laga heshiiyaa sababtoo ah salkibaa jira dowladnimo salki, salki qarannimaa jira uh, qarankaana markaasi dhexdhexaad u noqonaya dadka ishaysta nidaamkana hadhowto Uh, toosinaya laakiin soomaaliya tan ugu horeyso maamulkii dowladnimaa burburay oo civil service uh, kii baa kala tegey waxaa kaleetoo burburay uh, tiirka ugu muhiimsan ee uh, biliiska ee uh, nabadda ilaaliya nabadda shacabka dhexdiisa tan saddexaad tiirka kaleetoe aadka u muhiimka ahee gaashaandhigga waddanka daafacaadiisii milatarigii baa kala burburay uh, shicibkii sí e euh, bulshada rayidka ayaa la kala diray dhaqankii iyo nidaamkii dhaqanke waddanka u jiray baa khilaaf intuu galay lagu kala tegey marka nidaamkii ummadaha kaleetu ay ku soo kabmeen emarkii dambe ay ku soo kaceen oo dhan baa soomaaliya ka maqnaa dad fara badan oo waxgarad ah oo waddanka wax u qaban lahaana way barakaceen oo adduunkaay ku faafeen marka anugu taasaan uu arkaa inay kaga duwan yihiin wixii ka dhacay etoobiya wixii waddamada afrikaanka koonfur africa oo kale isbeddel baran baa ka dhacay waqtigii dowladda caddaanku ay ka degtay xukunka laakiin nidaam dhisan baa bedelay madax la yaqaano iyo nidaama jira iyo xisbiya jira ayaa markaa dadkii hormood u noqday ooo tusay meeshii ay mari lahaayeen marka maxaa soo haray markaas waxaa soo haray markaa dadku inay dib ugu dhacaan nidaamkii qabiilka iyo qabyaaladda abwaankii ahaa cabdilaahi suldaan tima caddaa yiri dugsi maleh qabyaaladdu waxay dumisa mooyaane mushkilada soomaalidu markaa anigu waxaan u arkaa in aanay weli ka soo kabmin meesha hoose ay tagtay anigu haddaan mesel ka soo qaato dhul soomaaliyeed kuma soo korin dadkaasi afrikaanka ee kenyaaan ku soo wada kornay qumayadaha aan ku dhex nooleenna waaqomiyada sideen oo kaleeta ingiriiska u gumaystay aa uwada simaneed laakiin markii kuniyo sagaal boqol iyo saddex iyo lixdankii kenya ay gobanimada qaadatay annagu dadkeennu reer guuraabu u badnaa ku xiran soomaaliya iyo soomaalinimada marka annagu waxaan doorbidnay inaan in soomaaliya kusoo birno dagaal sokeeyaa markii meeshii ka dhacay dagaalkaasna waan ku jabnay cadaaladdaraa ka dhacday uh, maamulxumaa ka dhaacday uh,

Uh, waxaa wasiirka gaashaandhiga ee daafacaya xuduudda dalka kenya ayaa nin soomaaliya taliyaha e, uh, ku-xigeenka ciidamada biliisku waa nin soomaalia uh, sirdoonka ninka madaxda lehe dowladda ay u dhiibatay inuu kala shaandheeyo oo kala diro uh, waa nin soomaaliyao wa ninkaasaana iminka qeyb weyn ka qaatay isu keenidda madaxweynaha iyo ninkii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday uh, ninka mucaaradka wuxuu rabay in dowlada iriiri geliyo oo wadanka uu uh, dhulka soo dhigo uh, sababtoo a kuma kalsooneen nidaamkii meesha markaa ka jira laakiin wada hadala dhex maray uh, ninkan soomaaligana qeyb weyn buu ka qaatay inuu isu keeno maantana gacanta is haystaanoo madaxweynihii kinya ee ninkan laha waa shaydaan xunea ilaahay hana dhaafiyo ayaa gacanta hayao adduunka u wareegayooleh ninkan haloo doorto gudoomiyanimada uh, kursiga africa unionafrica nin

marka slii waa lagu soo hirtay waa lagu wada nool yahay si walaaltinimaanaan u wada joognaa barwaaqada iyo dhismaha sli ka socotana waaad meel kasta iminka daafaha adduunka o dhan baa looga yimaadaa taana dad soomaaliya oo ka barakacay halkan ayaa abuuray soomaaliu way abuuri kartaa nabad waarta iyo wada shaqayn lakiinse waxaa ka maqan un isuimaashadii kala dambayntii iyo cadaalad iyo xukun ku dhisan sisi ay ayagu ku kalsoon yihiin oo aan aan u kale eexanaynin marka waxaan umalaynayaa dhismaheedii baa iminka bilaabmay waad wadaan dowlad baad jirta aad ku kalsoon tihiin dowlad dhisaysa dowladda hadda dowladda waa in la dhisaa dowlad la-aan wax kale ma hagaagi karaan dowlad xoog leh oo cadaalad ku dhisan oo aan idin kale eexanaynin oo wax idin qaban karta ayaad u, u baahantihiin dowladda ah si dabagala xoojiya soomaaliyana saraha u kacdo oo ha noqoto dowlad weynoo laga dambeeya adduunka oo dhan salaam <laughs> <laughs> caleykum aad yo aada uu mahadsan yahay runtii qodobo muhiimu taabtay oo ay ka mid tahay political actorisku kaalintay qaadanayaan isagoo tusaale u soo qaatay madaxweynaha kenya ee hadda jira iyo e xisbiga la tartamayay hogaamyahooda inay runtii door muhiima ka qaadanayaan dibu heshiisiyinta iyo nabadda dadka maaragtay dalka kenya